gudoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha iyo xogsatada Puntland Cabdi Rashiid Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay doorashadii dowladaha hoose ee ka dhacday saddexdii degmo ee Puntland. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu fariin u diray guddiga doorashooyinka Puntland isagoona sheegay in guddigu laba jibaaraan howlaha horyaalla dalkana gaarsiiyaan doorasho hal qof iyo hal cod. Waxaan halkan uga tahniyeynayaa sidii fiicnayd oo doorasho u dhacday Puntland saddexdii degmood iyo deegaankii lasoo doortay. Waa idin tahniyeynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad idin taalla, hawl baa idin yaalla cusub. Hawshaas waxaan rajaynayaa inaad kasoo baxdaan. Waxaa kaloo loo gudbiyaa doorashooyinkii degmooyin kale ee Puntland dhammaan. Bulshada Soomaaliyeed weliba Puntland shacab ku nool in ay macnaha u wareegeen dimuqraadiyad, u wareegeen asxaab la dhisay. Shaqo fiican bay qabteen ururada Puntland. TPEC oo ah guddiga doorashooyinka oo runtii shaqo aad iyo aad u culus u qabtay, kana miro dhaliyay runtii in doorasho ay ka dhacdo. Shaqadoodiina macnaha si fiican usoo qabteen, waa uga mahadinayaa. Wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani faray in lasoo dhiso maxkamadda sare. Halkan waxaan kaloo maaragtay aan ku taageeraya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha baarlamaanka, dowladda Puntland dhammaanteed oo u tahniyeynaya. Waxaana rajaynayaa macnaha maanta shaqadaas hadda la hayo inaan ka mid dhalino. Waxaan runtii halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Puntland in uu ku dhawaaqo maxkamadda sare, ku boorinayaa dhammaantood in ay isku xilqaamaan sidii aan uga gudbi lahayn doorashooyinkii hore ee dhici jiray, laakiin u gudubno one man one vote. Ururka siyaasadda shaqaalahana dadkiina doortay aad iyo aad baad maad u mahadsan tihiin dadaalkiina sii wada. Waxaan rajaynayaa macnaha maartay ururada shaqaalaha saan ogahayba in uu yahay ururka keliya oo horumarka Puntland u taagan, codkiisana inaad siisan baan u baahanahay. Waad ka codsanaynaa dhammaantiin. Shukur Yasiin Aadan, MMTV. shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiileed. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Mareykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega eDahab.